مسؤوليينتها حسبيغا معارض كاوعد او مانتا شركرا ايدكو قبطي حفيسكا قود اي كوليهين عاصمد بوراما اي حرمتا قوبل كاني اوضل ايا وحاي كاقا هادلين الرمان دورا او سالكا كوايسا قبصو مدلاانتا دورو شوينكا بارلمانكا يديغانكا كواسو اي حسبيغا سيوعدكو تلمامين قاركو فديا سيفا شرعيغا انوا فاقسنين مسؤوليينتها ايا دانكا كلاوغو باقي حسبيغا معارض كاوضاني إن أوكتنا أسلو ديد ملقي حان إي لحدي دا إن أنو دور الشذب ديارو هين وكوان سراكيشا سرسرع إي حسبيغا معارض كاوعد و أرمها سي تفاصيل ديرا ذاك بحنا يا وعلي يا ملح ويني صدح دي قولبا وحي النقدين صدح قوله أو الله يسكر نحلو أو نحلتو ينقضي marka waxaan ku baaqayaa madaxweynaha waxaan ku baaqayaa in aad doorashada qabato oo wadankan dimuqraadiyadii iyo horumarkii ka socday inuu sidiisii u socdo maanta wax xalaal ku fadhiya oo la doortay kursigaaga jira inta kalena waa xaraam bay ku fadhiyaan waxaan aad iyo aad u jecelahay madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka ee la soo doortay inuu tixgeliyo دواغ حسبية دقارنكا او كتناسلو كود قناشاها او ميشا كود قنيهاي اي عرقلت كون لغوتي دورشو انكا قارنكا لغبت اكا وحان قعد صنينا مدحوينها انو دورشاد دق دقو قود دواقو وحان ادكين ايا ينحوشين ايا باقي كسوا باقي حرون تردحي حسبية عدالة دي دريال كويعد اي اهيد ان سيدا او قود دقصا بغن لغبت دورشو انكي دل كاني حق اولها waxa uu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay oo xildhibaanku xildhibaan ku yahay ee guurtidu guurti ku tahay waa sharciiga dalka u yaala hadii sharciiga wadanka u yaala la ixtiraami waayo waa hayaacdu noqonayaa wadanku doorashooyinka muddo dhaafka ee nin walba daa uu iska og yahay hawsha inay waqtigooda qabsoonto sinaan iyo cadaalad cadaaladana loo wada qaybiyo nin walba daa uu meeshiisa ka helo waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wadanku wuxuu lahaan jiray waqti doorashadu waxay lahaan jirtay waqti xildhibaanadu waxay lahaan jiray waqti golaha deegaanka wuxuu lahaa baarlamaanka wuxuu lahaan jiray waqti waxaan leenahay waqtigii maanta sidaad arkaysaa ugu doomiyay waxba ka qarsoonin waqtigii uu dhaafay waana tagay degdeg ka qaato doorashaduna oo waqtigeega iyo waqti lamida inuu ku soo simaan rajaynaynaa inkastoo dhaaftay waqtigeega laakiin haddana soo ugu dhaqsiyaa badan leh daba qabaarnaynahay madaxweynaha in magaranaysay madaxweynaha oo madaxweynaha musabbiix soo sheedinaynaa ee doorashooyinka inuu qabto sababta loola jeedana waxa weeyaan doorashooyinka waxay noqdeen waxaan laba qaban karin malaha laga cabsoonayo mina halkan waxaan ka taageeraynaa xisbiga ee daryeelka cadaaladda go'aannadii ay soo saaray ee ahaa waa in si degdeg ah loo qabtaa doorashooyinka karta marka madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa inaad maxaan rahday xilligii noo mudayso oo ay waqtigii way dhaaftay oo haddana way dhaaftay oo haddana way dhaaftay waqtigii doorashada aad noomta ayeyntaan doonaynaa cid kaaga sareysaana ma jirto qolada kale walaalahaya ee dib u jiidaya xisb maxaan rahday doorashada waxaan leenahay ka tanaasula nooxkadiyo TV caalamiga Star Burama.